dhammaan saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka iyo qalabka sidaba saraakiil xigeenka aliflayda iyo dablaydaba ee goobtan ku sugan waan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib mudane madaxweyne, haddii waftigaagaba waxaan ku soo dhoweynaynaa kuleedan cabdillaahi askar iyo shaqada qaranku isugu jirta. Mudane madaxweyne, kuleedan waxay ahaan jirtay halka maanta aan joogno guuto taangiya ayaa deganaa jirtay. Guutada taangi oo dhibteeda lahayd wax badanna geysatay. Maanta meeshii waxaa ka dhisan jaamacado iyo kulliyado wax lagu barto oo dadka ka soo baxa dadkii dalka lahaa. Halkan waxaa soo taagan guutadii halkaa deganay taangiyaashay lahaayeen oo laga furtay bilaashna kuma yimaana, rag badan baa ku dhintay, laakiin waa la soo hadhnay. Guutada taangiga lix gobol bay kala degan tahay. Haddii maanta halkan laysku keeni lahaa teknikadeeda amba taangiyaasheeda amba beebeeyadeeda way buuxin lahayd aaggan. Mudane madaxweyne, adaa ku mahadsan muddadii aad joogtay eed xilka haysay ayna soo dhaaftay wax badan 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 baad iyaad ciidamada gelisay. Anu ciidanka qaranka aan ogahay oo wax badan wax badan ayaad gelisay. Ofcourse madaxweyne kastoo soo maraaba meel buu gaarsiinayay, laakiinse maanta aada buu dhaqaaqay ciidanka qaranku. Wax iska nolosha wax had iyo goraale ma noqoto say tahay waxa dhimana way iska jiraan. Waxaasna waxay ku xidhiyeen dee dhaqaalaheena marba waxay la helo, laakiin waxaan markhaati ka ahay inaan waxba la naga hakran. Annagana waxa waajib nagu ah dhammaan ciidamada qalabka sida meel kasta ha joogaane in maxay ahayn aan dadaalo oon dalka iyaga oroon marino intaan kari karo. Mudane madaxweyne, munaasabadani waataynu mari jiray 18 May waxaa dhacay dee xanuunka adduunka oo dhan aafeeyey. Waxaa markaa noqotay dadkuna aad bay u jeclaan jireen 18 May markay tahay inay ciidamada arkaan, way ku farxi jireen maadaama tii suurtoobi weyday. Amba TV-yada halaga daawado amba websayt-yada, waxaan isku daynay inaan dadka ka farxino oon tuusno 18 May sanadkan hadda jooga. Inkastoo aan wax badan keeni lahayn, haddana dee intanaas haddii aan maanta soo dooranay inay halkan yimaadaan. Mudane madaxweyne, iyadoo cadceeda dara waxaan leeyahay dhalinyarada ciidamada ku soo biiraysa iyo nooc kastaba ha ahaadaane, haddii gobonimadii hore ay aabbayaashaya annaga qasan biraraxatay, annagoo aabbayaashiina iyada oo dhan baan idin soo gaarsiinay, waxaana laydiga baahan yahay markaa idigu inaad haysaan oo ilaalisaan ayaa laydiga baahan yahay. Mudane madaxweyne, iyadoo cadceeda ku soo dhawow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaan